السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديال مولالك نوح كديو بورما من خلاص وهلا يا ما أنت وحن كهلا يوارين مهمة أو كسابسن وحن مجال دي بورما صو قلي رك توجا وهرجي سكي يمدي ده بدي أدو خلا بحية تورو إنك قبل كاو دل مجال ده جده هيجا حافظ هيجا تذكر شو حيك الشقين يعني إنه كارش يبسدان dabadeedna ay jajabiyaan dadkaas ma aha dad aynu yaani samroon aynu ku tilmaami karno waa dad beesha dhexe ka soo jeeda waxa jira dadkaas waxa uu adeegaya waa dad ka soo jeeda gobolka awda gaar ahaan gadeebuurse ama samroon kuwaas uu adeegaya oo iyaguna xoogaa lacagta ay ka qaadanayaan dabadeedna waxay geegeenayaan hadba meesha ay doonayaan warkaara shaasi waa muhiim reer awdalow codkay waa duu intii uu gaarayo baraha bulshada inta isticmaasha ayaan ugu la hadlayaa warkaarashiina ilaashada xaafadihiina ku wargeliya deegaanadiina ku wargeliya tuulooyinka ilaa baadiyaha ku wargeliya kaarasha ayaana siisan lacag waa muhiim codkaas ayaanu qasaarin dadka beesha dhexe ka soo jeeda waa la yaqaanaa waa la garanayaa astaamay leeyihiin magaalada ku dhex dhuumanayaan xaafaday ka degan hoteelay degan dadka hala iska ilaaliyo yaanay kaarashin la iibsanin waa dad hargeysa laga soo diray una adeegaya xisbiga kulmiye ama kulmiye u adeegan ama wadani ha u adeegan kaarash waa muhiim tuugta laga ilaashado xoolihiina burcad weey waxaa soo kala shaqadeenna ma ahayn lacag baa maanta inaga laynagu adeegsanaya war hooy kaarash ilaashada muddo kooban baa doorashadii ka hadhay ama kulmiye ugu codee ama wadani ugu coday ama wicid ugu coday kaarashaas waa muhiim ama isbedelku keen ama kulmiye ku dooro fadlan ha laga ilaashado raggaasina iska ilaaliya oo ka digtoonaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu videogana sheergareeya